magaaladii sida u dhantay oo dhan dee webiyaal unba isku bedeshay sidii caadada ahayd meel de evacuation de l'eau de pluie ma jiro marka biyihii dabadiina waxay u jirtaaba dee kelka centimetre ayay maxaa ahayd u jirtaa maxaa ahayd xagga sare marka hadda sida caadada ahayd biyihii dadkii baa dhex sabaynayaan wax u gurmudana ma jirto sida caadada ahayd dewa nasi darro weeyaan inay dadkeennu ay ka jawaabi waayaanba ka hadli waayaan dhibaatada rabbaaniga ah ee ku habsatay lacagna lagu cunayo waxaa lagu qaataa lacago badan oo maxaa ahayd wadamada adduunka lagaga qaataa in la sameeyo meelahan evacuation de l'eau de pluie laakiin lacagta waa la iska cunaa waad ogeydeen markasuu rubdo waa lagu soo qarafaystaa lacag baa lagu soo qaataa lacagtaana meel alla meel ay marto markii ugu dambeysa ood garanaysiin ilyas musada waa minister de finance lacagtii ee la bixiyey ee wadamada adduunka ay bixiyeen amba jaban ha noqoto amba jayna ha noqoto amba wadamada reer galbeedka ha noqoto amba carabaha ha noqoto lacagii meel alla meel ay mareen waad ogeydeen dee markii ugu dambeysa assessment waa samaynaynaayo dhulkaan samaynaynaayo bug lacagti waa la qaatay waa la iska cunay waa caadigi aan ceeb lahayn dhibaatada waa dadkeennu waxa u baahan yihiin nimayaw dadayow waxa weeyaan inaad iska quusatiin oo rejiimkani iska guud qaadiin haddii kale wax alla wax maxaa ahayday dhibaatadan in haysata dhinac kastaba leh saas rabbaanigaas ay nagu noqonaysaa daayiman daayiman ma taqaanin waxa dhaa daayiman dadku hadday hore u socon waayaan oo adduunyadan isbedelaysa maalin kasta lala jaan qaadi waayo waxa weyan dhibaatada rabbaaniga a ku haysanaysa daayiman markaan calanka qaadanay siduu waddanku ahaa waad garanaysiin sida uu maanta yahayna waad arkaysiin isbedelka nacam waxa u dhexeeya waa konton sana ka hor sida dadku u noolaayaan iyo sida maanta dadku u nool yihiin boqolkiiba boqol konton sana ka hor sida dadku u noolaayaan baa dhaanta dhinac kastaba war waxaa la sheegayaa dagaalo xun inay ka socdaan deegaanka amxaarada gebi ahaantiiba hadda waxaa la sheegayaa koonfurta gobolka goondar in xerooyinkii ciidamada dowladda etoobiya ay ku jireen oo dhan weerar lagu qaaday oo ciidamada faano ay ku jiraan safayn guud ay ku jiraan waxaa kaloo la sheegayaa inay soo gaadheen deegaanka oromiya oo maxay ahayd gobolka shawa iyo gobolka wallaga oo maxay ahayd xagga galbeedka xiga oo maxay ahayd gobolka gojam ee magaalada caasimadda ee bahardaar ay ku taalo xuduud la leh gobolkan kale ee loo yaqaano shawa oo shawa laba ay u kala qaybsan tahay mid waa waqooyiga shawa oo amxaarada ayaa maamusha midna waa koonfurta shawa oo oromada ayaa maamusha marka waxaa la sheegayaa ciidamadoodu inay hadda soo gaadheen koonfurta shawa maxay ahayd deegaanka oromiya inay soo galeen ayaa la sheegayaa xagga kale ee galbeedka ee goondar shawa markaa waxay soo xigtaa xaggan bariga oo waa koonfurta gobolka wallo waa bariga deegaanka amxaarada ee xuduudka lala deegaanka canfarta iyo deegaanka oromada una dhow magaalada addis ababa magaalada debra burhaan baa ku taalla marka xaaladdu halkaa bay maraysaa marka xaaladdu halkaa bay maraysaa siday ku dambayn doontana ma naqaano waxaa kaloo la sheegayaa magaalada addis ababa inuu joogo nin jarnaala oo maxay ahayd ka tirsan maamulka tigreega oo wadahadal sir ah la yeelanayo abey axmed deemiduyo garabku ka tirsan yahay ma aqaano waayo ciidamada tigreegu ama t d f loo yaqaano tigrayan defence forest waxay daacad u yihiin garabka depression gibra michael labay u kala jabeen waad ogtihiin ninkan la idhaahdo getaja urada oo afhayeenka ahaan jiray ururka t b l f in maxaa ahayday uu la heshiiyey abi axmed madaxweynena kumeelgaadha laga dhigay haddana imanka meeshaas waxaa ka taagan dhibaata ka taagan kala jab baa ka taagan iska hor imaad baa ka taagan hadda dilal qorshaysan ayaa maxaa ahayday lasoo sheegaya oo ka taagan deegaanka tigreega
waxa laga baqaaba in maxay dagaal qaawan oo maxay waxba la isku dhaarin labada dhinac ay maxay u dhaxmaro iyadoo dawladda Abiy Ahmed ay dabada ka riixayso ururka maxay ahayd uu hoggaamiyo garabka uu hoggaamiyo gataajo urada dhinac kalena dawladda Eritrea ayaa dabada ka riixaysa kani uu hoggaamiyo Brian Gabriel Michael xaaladu halka ay maraysaa danka Soomaaliya hadaan u talaabsano waxa weeyaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya wuxuu furay shirkii maxay ahayd ay isku imaniyeen maamul goboleedada iyo madaxweynaha federaalku marka fani waha waxaa diiday ayna sidee ku dambeyn doonta mooyaan isqabqabsi iyo isku eedeymi iyo isku buuq baa ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda. Asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam Mujaahid Barre abtiyo sabah sababiyan ii waran abti abti waran maxaysa wallahi khayr iyo bashbash iyo barwaaqan ayaa maanta galbeedka Itoobiya ka warramaysa gobolka sidii wax ka dhacay warmoysa abti maya nuso nuso sidaade waxa adiga abad nasiib adiga soo qabsaday adiga meesha jooge bal nuso sidaa warka de anigu dhageystay gaabti meeshi jahwareer baa ka taagan gudoomiyaha gobolka hadda la keenay fuurle wuxuu bilaabay reerkiisa shiray kowdi ay qoladii waxa naga daayo kala qaad gobladu magaciisan ka hadalay qoladiisi iyo waxa cabti wax weyn gudoomiyaha gobolku inuu arimii in reerka uga shiriyo arrimaha saab bilaaban tais qabsi qaawan ba meesha ka socda laba awood ba meesha isku haysta qamujaydo inaad qasab meesha ka hadashaa wey ma aha inaad maxamed gulal ba saaxiibana aad doba dhaafta ma garad sheekada qarxi ha dhacay gudoomiy duwan warwa dhigayso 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 siyaasad iyo waxaan waxaad warkay war guud uu nooga sheegay xaalku siduu yahay dadka maxay ahayd canfartii dhulka ka baxa laga yidhi maxay ahayd inaan maartay anagu isku soo jeesano oon dhexdeena reer reer iyo balaayo iyo buuq isku qabsano wax laga fiican yahay danta guud uu inaan ka hadlo danta guud uu inaan ka hadlo ayaa haboon wixii danta guuda amba warka guud ee degaankeena iyo dadkeena iyo deganadii iyo degmooyinkii naga maqnaa waxay ku sugan yihiin nooga waran oo maxaad ogtahay arrimahaas way dhammaatay soomaaha dhulkii ka baxa layidhi maamulnoo sheegday waakii canfartii oo waxaan arkaynay diidan inay dhulkii ka baxaan oo dhulkii gubayo oo dariiqii goynayo oo ayaanu arkayno baraha bulshada ka arkaynay maxaa dee jadiid oo kasoo casboonaada deedaa tagay xambay qaad bay wadaa canfari meesha ka baxa la warqadii baa lasoo seexay Itoobiya meesha kala dadkiiba meesha lagu celinay hadda moogti haye maxaa qaadi kartaa xukuumadda qaranka Itoobiya seexday wasaaradda nabadgelyada in dib u dejinta ay qaxootiga waxaas waa la dhameeyay sheekada canfaridaa tagay xunbay qaad bay wadaay marka arrimihii kale waa diiday marka waan kaa sii degayaa mujaahid ku soo warqagi okay muu ka baxay ya maad ka baxday okay waan ku imanay suuga marka deew arrintani hubsiima hal bay leedahay hubsiima waa ina hal la siistaa waxa weeyaan abti nin dhan ka raran baad u eeg tahay nin kacsan baad u eeg tahay adeero abtiyo nin waxaad u eeg tahay reerku kacsan baad u eeg tahay hadalkaaga sidaan ka dhadhamiyey markaa sidaa daraaddeed hadalka waxaan kaaga xidhay waxa weeyaan anagu uma doonayna dadkeennu inay iska hor yimaadiin waxaan doonaynaa dadkeenna inaan midayno meel mida kasoo wada jeestaan hadduu qof xumaadana dee reer dhan ima xumaanin oo reer laguma cambaarin karo qof xumaaday qofkaa unbaa xumaaday markaa qofkaas unbaa shaqsigiisa unbaa lagala xisaabtamayaa waxa uu xumeeyey taana waa nooma fiicno inaan maxay ahayd reerahayna amba dadkeena aan iska horkeenno oon maxay ahayd aan reero hadal qaad qaadno waxa weeyaan qofku siyaasigii waa qof shaqsiya weeyaan reer meesha ma dhiganin xukuumad baa meesha geysatay marka waxa weeyaan inaan ku dabaqno reer wax laga fiican yahay sidaa daraaddeed baan hadalka kaaga joojiyey waxa weeyaan maanta uma fiicno nooma baahno inaan anagu dhexdeena iska qabsano waxaa loo baahan yahay inaan dhexdeena aan midowno oon meel mida kasoo wada jeesano sidaan dhibaatooyinkan maxay ahayd nagu habsaday aan nagu hortegi lahayn
تو سياسية تو دقالة تو دقان دين حكستبا تو هرومر تو عافمات تو وحبرشو وحودنبا أنوك محايدة دان تقود وحكستبا كرراعينا وآيو وحويان هدي إمكا دادكينا غيب كميدي أي فعناتو وقايبها إنت بضلنا أي وضا أي محايدة دروكا جيفتو وحفا إيدو وماشي طالة مجرتو وحويان وحالوب لوب بعين هاي دتكو إني سنادان أو وحمد عي وذا قبان أو دتكو أي كو وذا من نقدان جيبي سيد ورا غير كي دوران بحنا نقدان أدو دنت جود يا مجا عوين جيت كوين لا أدو في ستيد ما هين خاص نادو صور دا عديد أو لا ما يغير أو محايد جيت كوين كبا حي محايد هذي عن محايد هذي عن كهذا الله وايو جيت كنا دوق على الله لا ما يغيرنا ويقال الله يعني مركا وحمهين كي والله مهران عوشي للويان إن جيت كوين geed ka weyn la daryeelo oo biyaha la waraabiyo oo cayayaanka laga ilaaliyo oo la dhaqaaleeyo oo qurux badnaado taas aan loo baahanyahay arti sida daraadeed iyan hadalka maxay ahayday kaaga joojiyay waayo looma baahno inaan waxa weeyaan aan anaga ku dhexdeena aan isla qayno on qofkii maxay ahayday sixan u socdo aan batalaabo foolkan qaadaba aan ku dabaqno reer waa wax laga fiican yahay qof waa qof shakhsiya hawsha loo dhiibtay iyo waxa loo igmaday sidii loogu igmaday loogu tala galay hadii uu wadi waayo waxa weeyaan waxa aboon in maxay ahayd qofka la yiraahdo de hawshaas ka soo bixiyay shaqada in wad gudan weeyday de meesha u banay qof maxay ahayd noo shaqeeyo oo shaqadii aanu shaqada aanu baahanahay in la noo qabto noo qabtay aan noqday qofka siyaasiga aanba qofka maxay ahayd xilka haya ee masuuliyi waa shaqaale weeyaan dadka iyo u shaqeeya ma ahayn maxay ahayd tukaan uu isagu leeyahay xilkan uu haya maaha waa xil qaran weeyaan marka qaranku qofkan meeshii uu igmaday hadii uu hawshii loo igmaday kasoo bixi waayo waxa meeyeen waxa weeyaan inaan qofka maxayday dadkii meesha inaan dadkani meesha iskama yimina dad baa meesha doortay oo maxay ahayd ay dhigay de maxay ahayd inaan la xisaabiyo oo la qiimeeyo oo la yiraahdo deed marka la qiimeeyo sidii uu hawshiisa uga soo bixi waayay maxay ahayd miiska loo soo saaro oo la yiraahdo waa kuwan in maxay ahayd qodobada aan kugu haysano sida daraadeed xilkaagi waad gudo weyday marka dee waxaan u baahanahay qof maxay ahayd xilkii guda shaqaalaha tahay qaranka u shaqeeya marka waxa weeyaan waa inaad meesha banaysay intaas oo kaliya ku filan waaye waxa weeyaan Soomaaliya ayaan ku jiray markuu ninkan uu soo galay meesha markaas qabqabsi baa jira labadaanina waxa jiraan in kama soo qayb galayno maxay ahayd doorashooyin maxay ahayd wada hadalka waa arrin maxay ahayd xagajiid weeyaan oo maxay ahayd siyaasadeed weeyaan oo aduu qabyaalad iyo waxyaabo caynkaas iyo sadbursi iyo weeyaan waxay isku haystaan iyo dad doonayeen in kursiga